بسم الله الرحمن الرحيم وما عليك إني مع العسكر مع الكي سينسكا وحنا كسر جود شرني ينتن أنا كسر جود شرنا ما ترك هذه شلون وحنا صادق إني ما ترك قاعد تاكيس أنا صادق إن شاء الله سأقول لك إني دالتنيس أتوميك ثيوري بديكين ثيوري كي هراء يسوع مودفكيش نقص مية مودرن قديم مرك مودرن أتوميك ثيوري نوعي نقادني لباس وإن شاء الله صادق إني مرك أوكي إن شاء الله نقول شوكتي بينك قبل أبي نارضي مرك تيبل كني وحو إنه موضة صدح ذي قيبة وده عتم كقمنا هرب دلتا وحو شاقي عتم كو indivisible ني بذان قيب سمينين لكن مركب دمين مورف كشك لغو سمي قبل قبل قرن قيسة قالتنا وحال شاقي عتم كو إنه ككو بي مركا subatomic particles وحيا مركا عتم كو جرى هو قيبة يارنا مركا حاكا مدى بان نيدي الالكترون كا يبروتون كا ينيترون كا مدى بان نيدي marka saddexaas mid walba waxaan sheegi doonaa charge ka uu leeyahay positive iyo negative mid ka weeyey iyo mass ka ama miisaankiisa marka electronku charge kiisu waa negative mass kiisu waa 0.086 × 10⁻¹ kg oo ay marka almost it have no weight miisaan ma laha gabad ugu dambeyn protonka noqoto protonka charge kiisu waa positive way positive mass kiisu muxuu noqonayaa 6.724 × 10⁻¹ kg mass ka waxay ka simayeen neutronka neutronka noqotay charge kiisu isagu waa nan wax charge neutronka u leeyahay ma jiro marka neutron have no charge neutronku charge ma laha mass kiisu muxuu noqonayaa 6.724 × 10⁻¹ kg ayuu noqonayaa marka kasta gudub marka inta table ka waxaad waa inaad ka fahanto aan baad ka diyaarso charge ka particle kastaaba uu leeyahay iyo mass kiisa marka hadaba these particles walhaani are so small aad u yariin and their characteristics astamahooduna are different in mass waxa ku kala duwan uleyska ay ku kala duwan walhaani proton ki neutron ku wasko uleys laakiin waxa ka duwan electron marka waay mass ku ay ku kala duwan sidoo kale volume ka xajmiga ku kala duwan aan charge ka ku kala duwan oo charge kan midna mid la mid ma proton ku waa positive electron ku waa negative neutron ku waa none it have no charge so wax charge uu leeyahay ma jirto marka electrons are negatively charged electronadu charge kodu waa negative protons ku are positively charged particles proton ku waa walxo ku charge gareysa markaas positive and neutrons are uncharged particles neutron ku waa walxo marka aan charge gareysan marka intaas waxa is sharaxaysaa oo table kan war cusub ina ma sido waxaan ugu xiga marka structure of an atom the structure of an atom qaab dhismeedka atom ku way the structure of an atom waa qaab dhismeedka atom ka atom is the smallest unit that matter is made up of atom is the smallest unit that matter is made up of atom ku waa unit ka ugu yar ee matter ku ka sameysay marka waxa uu yiri matter ku sameysay ee falgalgali kara weey taasoo ino raaciyo qoloyinkii modernka soo kordhiyay modern atomic theory waa waxa falgal ka qayb gali kara waxa uu yiri atomku laakiin asalan waxa uu yiri ma hada protonka ka koobba ka siir laakiin protonka iyo neutronku iyagu falgal ma gali karaan atomka saa gali kara marka atom is the smallest unit waa unit ka ugu yar that matter is made up of ay matter ku ka sameysay weey therefore sida ay tahay it's invisible waa waxaan la arkayni weey isha lagu arkaa atomka atomku invisible weey waxa bilaadanka u muuqan kara ma even with the help of microscope atom microscope kan caadiga la adeegsado atom ka lagu arko microscope ka caadiga why but one investigation is we made markii baaritaano la sameeyay it was discovered waxa la ogaaday the structure of an atom qaab dhismeedka atom ka lagu baaritaano la sameeyay saynisyahanadu sameeyeen waxa lagu ogaaday atomku qaabka uu dhisan yahay wuxuu ka sameysan yahay the structure of an atom consists qaab dhismeedka atomku waxa uu ka kooban yahay the inner part qaybta gudaha oo core loo yaqaan nucleus atomku qayb gudeed buu ka kooban yahay oo nucleus loo yaqaan the nucleus the nucleus amba buuda waxaan yiraahnaa consists of waxa ka kooban tahay marka protons and neutrons laba ay ka kooban tahay nucleus waxa ka kooban proton iyo neutron labadaasba buuda ku jira nucleus ka waxa soo haray electron ka soo haray the outer part which electrons are surrounded sidoo kale waxa ka kooban tahay atomku wuxuu ka koobay qaybta dibadda oo electronka ay ku meersay marka okay labada qaybo ay atomku ka koobay
shell hada ma ka hadlay shell ku waa maxay what's a shell shell is a layer shell ku waa lakab or levels of energy amba levelo marka levelo marka tamarta ay leedahay around the nucleus oo ku xiran marka nucleuska ayaa shell loo yaqaan marka which in which electrons are arranged halkaas oo marka ay electronadu isku nidaamiyaan walla kamiyada ku xiran nucleuska oo electronadu ay isku nidaamiyaan ayaa wax loo yaqaan shell iyadoo sawir ah inoo socoto digan doono qaabitaanka shell hadii aad lagu weydiyo shell is a layer or levels of energy around the nucleus in which electrons are arranged or level oo amba kamiyada ku xiran nucleuska halkaas oo electronadu ay isku nidaamiyaan oo gala marka weeyo Now, there are 104 different atoms or elements. Boqoliyafar element ba jira marka adduunka marka. Boqoliyafar ba jira. 92 of them are found on Earth. Labi sagashan kamid ah dhulka lagu yimi oo bilaadanka sameeyay wax shaqo kuma laha. And the remaining atoms are made artificially. Inta saar dheena dadka marka qaab artificial ah u sameeyay bulle marka. Marka 104 ba tiradu tahay 92 ayaa dhulka lagu yimi natural ah. Haas aad markaa 12 ka saar tabashada bunni markaa kasoo gudub markaa kaas aan atomic number baa inagu xigay waa maxaa atomic number waa numberka atomka lagu aqoonsado atomic number loo yaqaan haddii numberka atomka lagu aqoonsado waa numberkee ma electronada lagu aqoonsado yahay numberkooda ma numberka protonada lagu aqoonsado mise numberka neutronada numberka protonka ayaa arday lagu aqoonsado atomka markaa sababtu waxa weeyaan protonku waa shay kaliya isbedelna atomka shay kasto kale isbedela electron ku isbedela neutron ku isbedela laakin proton ku it never changes isbedela isma the number of protons tirada protonada of an atom ee atom ku leeyahay is called waxa loo yaqaan atomic number numberka atomka la leeyahay marka aan ku celiyo halka the number of protons tirada protonada of an atom ee atom ku leeyahay is called waxa loo yaqaan atomic number tirada marka atomka ayaa loo yaqaan each element kasta amba qoreey kastaaba has a different atomic number atomed gaar ah ayuu leeyahay isaga u gaar marka hydrogen oo kala 1 beled helium 2 beled beryllium bor saas ka number element oo liba number gaar ah oo proton amba atomic number ayuu leeyahay marka atomic number kaas waxa ku base gareysay tirada protonka uu ka koobay in neutral atom hadaba marka uu neutral yahay waxa lagu jeedaa macnaha waa marka positive kiisa iyo negative kiisa is leegiin ama marka proton kiisa iyo neutron kiisa ay is leegiin ama proton kiisa iyo electron kiisa marka is leegi waa neutral marka neutral atom marka atomka neutral yahay the number of protons tirada protonada is equal waxa ay leegtay to the number of electrons numberka electronada leegta marka proton iyo electron ku is leegiin atom marka neutral yahay marka so that so it both protons and electrons xaaladu markii halka amareyso protonka iyo electronkaba indicate as waxa ay na tusi karaan the atomic number tirada atomka ayayna tusaa marka electronka iyo protonka kala day isleekaadaan oo isleegiin labadaba waxay na tusi karaan atomic numberka laakiin xasno atomic numberka kaliya waxa uu qaadan kartaa proton waayo atomka duu falgalgalo waxa uu luminaya amba uu qaadanaya waa electron protonka wax isbedel ku dhacaya ma jiraa marka saasba mar walba loo qaadanaya protonka waay waxa ay noogu dambeeyay casharka mass number wax loo yaqaan mass numberku waxa weeye waa miisaanka amba cufka atomka weeye miisaanka atomka hadaba miisaanka atomka laba shay baa sameeyay atomku saddex shay buu ka koobnaa electron iyo proton iyo neutron laba kamida ayaa waxay sameeyaan mass number amba numberka amba culayska atomka ay sameeyaan marka electronku kare electronku isagu wax culays ah oo la sheego ma laha laakiin protonka iyo neutronka labadaas baa inoo sameeyaan doora mass number mass numberku amba culayska atomku is the total number waa isugeynta of protons and neutrons protonka iyo neutronka isugeyntooda ayaa loo yaqaan mass number why kuwaas oo present in nucleus of an atom labadaas oo labaduba ku jira nucleuska atomka marka halkaan waxaad ka arkaysaa mass numberka atomku ama culayska atomku waa nucleuska inta ku hareeraysan lama ictibaariyo miisaankooda marka miisaan aad yar bay leeyihiin except hadaba marka laga reebo hydrogen uu ka reebaa lagu leeyahay hydrogen iyo mass numberkeedu ma aha isugeynta neutronka iyo protonka sababtu maxay tahay waayo which has one proton and no neutrons why hydrogen to hal proton bay leedahay wax neutron leedahay ma jirto marka halka proton uu baayada noqonayo mass numberkeedu marka dhamaan elementyada kala oo dhan isku geey protonka iyo neutronka
هيدروجين ما لها غيره واي هيدروجين it has no neutrons واحد نيوترون اللي هذي بان جلمك هذا هو ماس نمبر وحنغني number of protons plus number of neutrons proton كا أو لوج نيوترون كا أيا واحد نسين ده ماس نمبر أرديو سؤال مهم كان نقول من أيه وتشارج كا سب أتوميك بارتكلس كا إلكترون كا نيجيتيف بروتون كا بوزيتيف يه نيوترون كا أو نمبا ميسان كده يجيني ناقرن أو ميدل بعد شيء بدانته وحكلوه مهم مركا وحلا كلام مهم كنا من واقعتان كأتمك أتمك ولا قيحة كرتو أتم اسمه the smallest unit that the matter is made up of وحاولين أتمك وكوكبين ما تركوه وحكلوه قيحة هنا أو يدنا مهمة أرت النوكليس بتشرح الله يغنى نوكليس بروتون كي نيوترون كا أيام مركا كتشر النوكليس كحلا يغنى شل بس وين تشره Shell is a layer or levels of energy around the nucleus in which electrons are arranged. Wahweywa level of the kuhira nucleus electron that is kun damian baloyan. Msa element bachelor, there were 107.04. 92 of them were natural. 12 of them were artificial. Internal atomic number is a number of protons of an atom is referred to as the atomic number. Number of protons are a loyal atomic number. Mass number was the sum of the proton number and the neutron number. So gain the proton and neutron, except hydrogen. So what is it? Why hydrogen has only protons and no neutron. Proton is not only the neutron. And the amount of hydrogen is the same as the hydrogen. And the hydrogen is the same as the hydrogen. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.